assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa chanalkii walaalkay maxamed deeq meeru. Waxaan rabaa insha allah maanta waxaa dhici rabto ciyaartii ugu horeysay ee lagu furi lahaa 2022 iyo 2023 premier league EPL. ciyaartaas waxay dhex mari rabtaa arsenal iyo crystal palace. Waa maanta friday ah, waa maanta jimco ah, annaga waxay noo tahay labadii duhurnimo ayaa ciyaarta soo gali rabtaa. ciyaarta ayada arsenal iyo crystal palace last season, waxaan xasuusanaa arsenal saddexdii ciyaar ee ugu horeysay arsenal in laga badiyey ee meesha ku lose gareysa 9 points, Brentford ku dhufatay, man city haddana micnaha dhagaa waxa ku dhuftay, liverpool ku dhufatay. marka seasonkan ma noqon doonaa kii hore camal, arsenal afka ciidda ma loo dari doonaa ciyaarta ugu horeysay ee premier leaga? Waa su-aal isweydinayo. midda labaad ee meesha ku jirta waxaa waaye arsenal inay micnaha lose gareyso champions leaga last season waxa uu sabab ahaa crystal palace naftigeeda waxay ka mid ahayd naadiyadii micnaha lugta qabtay arsenal ee micnaha markaa iyada la degay oo sabab ahaa in aysan ka qayb galin positionka afraad champions leaga lagu aado, taasoo micnaha oo ku micneynayo ciyaartii ugu dambeysay crystal palace iyo arsenal wada ciyaareen. arsenal waxaa looga badiyey 3-0 gurigan hadda ee arsenal maanta ku ciyaareyso ayaana lagu ciyaaraya. marka waa ciyaarta ugu horeysay, waa guriga crystal palace, haddana waa Patrick Vieira. haddana arsenal inkastoo micnaha boorka iska dhawaan dhawday, macquulgal ma tahay maanta inay ka badiso crystal palace jabkii kasoo gaaray last season ee iska dhawaan dhawdo? waa su-aal ayadana romaanta micnaha in la isweydiiyo, laakiin jawaabta waan sugi doonaa. hadda kama hor dhacayo, mana dhahayo micnaha arsenal aa badinaysa iyo waa laga badinaya, labadoo ma dhahayo. marka ciyaarta aan wada sugno, aan soo wada dhaweyno 2022 iyo 2023 ciyaarta ugu horeysay friday-da maanta dhaceyso. insha allah waxaana doonayaa insha allah hadduu ilaahay idmo weekend walbo ciyaaraha adag ee dhici doono inaan micnaha falanqeyn kasoo suubiyo, inkastoo saturday iyo sunday haddana ciyaaro kale dhacayaan, laakiin waa bilowgii premier league EPL bilowgiisa waaye maanta. marka waxaan iga codsanayaa channelka dhiirigelin ayuu ii noqonayaa, like haddaa ii saartid micnaha waxay tusinaysaa in aad jeceshahay micnaha falanqeynta aan ka suubiyo ciyaaraha kubadda cagta. share haddaa sii saartid micnaha walaalo badan oo saaxiibaana laga yaaba inay daawadaan ayaga naftigooda ay iga sii faa'iidaystaan. waxaan kaloo micnaha aan sii jeclan lahaa subscribe-ka waxaa waaye micnaha waa dhiirigelin naftigeeda oo ay tusinayso in micnaha aad channelka aad garab igu siinaysid. marka intaas waxaan iga codsanayaa inaad ii saartaan like, subscribe and share. midda kale waxaan rabaa hadduu ilaahay idmo in aan falanqeyn toosa kasoo suubiyo ciyaaraha dhici doona sanadka 2022 iyo 2023. waa mahadsantiin, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.